halkan waa deegaanka u diingle ee gobolka bay xaaladda guud ee deegaanka ayaa ah mid aad u degan waxaana aan soo booqday guud ahaan basadii xaaladda guud ee deegaanka u diingle ee gobolka bay ay tahay waxaan taagnaa suuq xoolaha iyadoo ay isugu yimaadeen kumanaan kun oo shacabka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada deegaanka u diingle oo isla markaana u soo baxay in ay xoolaha ay ka iibsadaan suuqa iyadoo dadka deegaankan degan ama guud ahaan ba koonfur galbeed ba ay noloshooda intii badan ay ku tirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha magaalada guda markii la eego ayaa ah deegaanka mid wax badan iska bedelay tan iyo intii uu xilka hayay gudoomiyaha deegaanka u diingle ee gobolka bay ibraahin maxamed nuur kalaay waxaana guud ahaan ba isbedelay dhismihii deegaanka u diingle ee gobolka bay iyada oo dhanka suuqa markii la eegana wax badan ay isbedeleen deegaanka ayaa guud ahaan ba markii la eego waxa ay tahay jawigiisa mid aad u degan isla markaana shacabka ku dhaqan deegaanka ay kuwa aad ugu faraxsan sada deegaankoodii u hormaray waxaan wareysi la yeeshay gudoomiyaha deegaanka u diingle ee gobolka bay ibraahin maxamed nuur kalaay waxaan uu iga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka u diingle ee gobolka bay waa waligu waa deegaanada oo hadda geed state-kan amni iyo boqolkiiba boqol ama boqolkiiba sagaalun iyo shan leer koru taasna wali kanaga tahay iyadoo isgarabsadayaan maamulka iyo ciidamada amniga iyo shacabweynaha deegaanka maydala isgarabsadaan ka nagati marka alxamdulilah hata waliba u ahan deegaanka amnigii wali beera korna korlo ka faano koru iyadoo madaasi jaraan baahi badan oo dhiniga maydala adeega isku jiraan insha allahu tacaala yoona wali lay ku rajeyaan inta dhimaastirma doonaan runtii hata talan wel maydala ilisan maalin saadee bila keenka maalin hata deegaanka hata maybu aha kobac badan iyo suubi haddii hata maydala dhiniga xoola noolka iyo haddii hata maydala dib u dhiska maydala deegaanka marka wali beera korna maydala baahiyooyinkan oo dhiman madila ka reeba deegaanka hata geeka maydala isbedel weyn oo la taabado koryo ka jara arday taas oo unka maadiyaana ilaahay subxaanahu watacaala iyo shacabkii maydarays deganaadi awaamiirtii maamulka maydarays intiis arday isbedel ku suubi guryatan adee bargahayto waliba waa isbedel ama arday magaalooyinka oo magaaladan qaar lamida ayo arday ka jara marka insha allahu tacaala ilaahay wali ku rajeyana inta kala dhammaanantii ardayna dhimaastirma doona haddii ilaahay ugudila ogolaada insha allah gudoomiyaha deegaanka u diingle ee gobolka bay ibraahin maxamed nuur kalaay ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay isagoo hadalkiisa sii wato baahida ka jarta deegaanka u diingle ee gobolka bay baahida ka jarta nambar ko waliba aa dhiniga biyo arday biylaa ka jarta deegaanka may kale ka jarta dhiniga maydarays caafimaadka isbitaal male warow mcdya oo maydarays yar yar isku jaraan oo ka adeegayaan marka caafimaadka iyo biyo iyo dhiniga waxbarashada oo maydarays dugsi sare an lahayna taas ya maydarays number koonga baahida kale mana ardayadan baxsan oo gobowtay maydaray ka jarta waliba kamid ah wadadan oo iska xiraas gobolka bay iyo deganweynaha awdiinga sada arday dandorada aan burburtay adeeb arday taas iyo naftii maana baahooyinka oo deegaanka jaro ka mid ah tan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxaa looga baahan yahay shacabka ku dhaqan deegaankan inay gacan qabtaan maadaama shacabka inta badan boqolkiiba sagaashan shaqooyinkii looga baahnaa uu qabsaday islamarkaana bilicda deegaanka ay tahay mid walba haddaad eegto mid ishaadi ay soo jeedanayso islamarkaanana baahiyaha gaarka ee ka jira sida caafimaadka waxbarashada iyo sidoo kale biyaha inay si deg dega wax looga qabto maadaama dadka ku dhaqan deegaanka ay yihiin dadyow jecel dowladnimo xasan داود حسن شلري تي فيغا عالمي جايستر تي في ديغانكا او دينلي غوبل كباي